مانتك بعدي شقاقة دمبو إيو علوك دمبو جدا يحكو تورا إيو آباد دمبو لقراعا إيو هوايا دباطوري زا مجرطو إيادو ساعدية لسونا في حالة كلا دوغن عيا كدعي مقالة بلدويني حارونتو قول كهيران لوغن سو رغي بنتو هاوين كياه عيا كولو ما كلا دوغن و أي شنية نقار كميدة عضياشة لغن كا وحانا يكسو سارين أمرا دورا أو أغسو هرسين أغو هرين لجوجيو dibaato yinka qaar ka dhacay gudaha magaalada wixii dhintana waa dhintee odayaasha ayaa meelaha fagaaradaha ah warbaahinta kula hadlay waxaana ay sheegeen in ay kulmeen dhinacyada isku haya magaalada iyo ciidamada amniga oo howlgalo ka wada magaalada kadib markii uu amarkiisa ka bixiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyti Cusmaan waxaana bulshada ay ugu soo baaqeen in xaaladda la jajiyo meedan baa dhacaya ma jiro hadaanu na reer Hiiraan go'an fiican soo gaarnay meel fiican noo maraysa raalli ahaada sabra waxa doonaysi waa halaysin maanta ka bacdi farxad iyo reerreena ku noolayna hadduu alayna Allahu Akbar lama waxa la soo heshiinay dhammaan maamulada iyo mas'uuliyiinta iyo ragga magaalada Baladweyne ka taliya ciidamada iyo maamulka rayidka cid walba la soo heshiinay tan sidii hore maasa uma leeyseen maaha dhammaan waa soo heshiinay labada dhinacna waa qanacsiin dhanka iyo jeneraal Xuud iyo ragga waa qanacsiin raggaana waa qanacsiin labada dhinac waa qanacsiin waxaad idin dhibaa waa xawaalana may dhibeen Soomaali Hiiraan ay dhibeen wixii dhintana waa dhinteen wixii noolaadana waa noolyihiin dhigaysihi xabad joojin aana dhacday xabad joojin la yiri xabad joojin ciidanka meeshaan ka baxay waxaa lagu tala jiray oo lagu maqan yahay inuu xididdu soo xaroodo annaguna waxaan soo hormarnay inuu jidka aanu furno oo isbaarada ka qaadno rag soo xaraynaana waa jira xididdu ku soo xaroonaan kuwa kalena ayagana amar la siiyay kisoo dhawaada raalli ku ahaada ciidamada ammaanka ee magaalada Baladweyne ayaa wada howlgalo lagu dagaalamayay falalka amni darro ee magaalada Baladweyne ka dhacay iyo ka hortagga isticmaalka maandooriyadka oo amarre ka soo saaray madaxda Hirshabeelle Cabdiqani Cali Kuwaalati warbaahinta City Baladweyne waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.